madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Giraad Gulwa International Airport si ballaaran ugu soo dhaweeyay golaha wasiirada, odayaal dhaqmeedka, culimada deegaanka iyo waliba haweenka. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Saaq ayaa sidoo kale ku weheliyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jijiga ku soo laabtay. كسو لابد كو مدحونا دولة ديگان کا سومالي دي توبي مدن عبد محمد عمر كسو لابد ديگان کا سومالي دي ايه كدن بيسا كدمر كو بوغشا كو تغي دل کم رايكن کا اسلامر کانا سعودال كي عانا كدن نوسي قول لكو سو دما دي سدو کلنا اولاش غووچو غي مالمي لا سو دافي مغالا دا دسابي دل کونا كا قيب غلي كولان كي نوسن دي ات کا اي پي ار ريف مدحونا دولة ديگان کا سومالي دي توبي ايه مدمدو غعان قا دي mas'uuliyiinta heer deegaan culimaadinka iyo odayaal dhaqmeedka ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garad Gulwala kadib soo dhaweyntaasi ayaa madaxweynaha waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Jigjiga.